بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن دا وضيار كسو دوا دا ورك عالم كي تي بيغا سومالي كيبلا ويدين كي ماني يسود يا تي بيغا مغالا دا نيروبيا قضبا دا ورركي ناغو در قرار نواحا كمي دا قدقة دورة شوين كاقران كي سوماليا يا وحا يشيغين انسانات كلابادا كوني الاباتان كا قدام بسوماليا اي كان يحدون تدورة شو madaxweynaha Puntland waxa uu gaaray gobolka mudug isagoo booqday qaybta ciidanka booliska iyo sidoo kale isbitaalka guud ee gobolkaasi wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya oo weeriyo talyaha ciidamada ah AMISOM ee Soomaaliya iyo saraakiil kale maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo intaas sidoo kale waxa ay ahaayeen qodobada ugu dalkaran warka caalamka ee TV-ga Somali Cable qodobadaasi iyo kuwa caalamka iyo sidoo kale xubinta ciyaaraha ayaad ku maqri doontaan intayna ku jirno wararkeena saacadda markii hore aan koraysiyo qadar yar oo xayaysiis ah gudiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay sheegeen in 2020ka ay doorasho ka dhici doonto guud ahaan wadanka Soomaaliya wariyaha ayaga Ismaaciil Bariisa ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray doomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaane ee qaranka Xaliima Ismaaciil Ibrahim Xaliima Yare oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in doorashooyinka 2020 la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya ay ka dhici doonto meel walba oo amni ah isla markaana ay joogan dadka Soomaaliyeed badan isweydiinayaan oo ah xaggee ka dhacaysa doorashooyinka doorashooyinku waxay ka dhacayaan deegaan kasta oo siyaasad ahaan iyo abni ahaanba u suura gelinaya inuu gudiga doorashada ka qabto cineedu waxa waay meel kasta oo qof Soomaaliye joogo oo nabad ah oo siyaasiyan ay suuragal tahay in doorashada laga qabto abni ahaan iyo siyaasad ahaanba doorashada laga qabanaa oo aan tegeyno doorashooyinku sidaas darteed doorashooyinku waxay ka dhacaysaa deegaan kasta oo siyaasiyan iyo abni ahaan ay noo masaaxdo duruufta xarunta guddigu uu ku shaqeeyo guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya Villa Soomaali loo yaqaano waa meel aad u nabdoon nabadeedana la sugay gudiguna uu ka shaqo bilaabay maadaama aysan markii hore u qorshaysnayn gudigu meel uu ka shaqeeyay inaysan jirin si shaqadii loo abuuro loo abaabulo loo socodsiiyo waxay ahayd goobtaas in laga bilaabo looguna nabadgelyana ay ku helaan gudiga ilaa iyo hadda wuxuu ku shaqeeyaa xarun kooban oo runtii aan shaqaalaheedu aysan ku filnayn laakiin nabad ahaan meel sugan ay tahay waxaa jira waxaa nooga furan xafiiska diiwaangeliyaha xisbiyada xafiiskaas wuxuu xiriir la leeyahay dad aada u tiro badan maadaama madaxtooyada nabadgelyadeeda aada loo sugo waxaa markasta adkaata ama cariiri noqota isugudubka ama u sahlanaanta soo gelida laakiin waxaan idiin caddaynayaa ilaa maanta aan joogno maalintaan soo degnay ee julaay 2015 ee ahayd ilaa iyo maanta aan joogno xafiisyadaas inaan si nabadgelyo ah si nabad ah si faragelin la-aan ah aan ugu shaqeyno sidoo kale waxay sheegtay gudoomiyaha inaysan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya iyada iyo madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana uu gudiga yahay gudi madax banaan weli xafiisyadaas aan joogno madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraatig soomaaliya oo derbi noo dhexeeya oo darisnahay mana soo istaagin mana soo gelin amarna naguma siinin wax aan qabanayn sidoo kale prime ministerka weligiis hal maalinuu noo yimid maalintiina wuu naga soo codsaday sharcigaana caddaynaa madaxda qaranka markay noo imaanayaan inay naga soo codsadaan oo ogolaano wax shaqadeenna hakin kara ama joojin karna ilaa iyo hadda lama aanaan kulmin cilada keliyaoo jirta waxa waay oon mar kasta aan kusoo celcelino oo caqabad nagu ah guddigu waa inuu leeyahay xarun weyn oo howlihiisa dhan ku fushido warehouseyaa loo baahan yahay baqaaro waaweynaa loo baahan yahay media central loo baahan yahay meeshaan kooban oo yar oo aan ku shaqaynaynana kuma filna arrinta aan ka hadalno waa technicalitygaaseyta laakiin dhibaato iyo ciriirina lagu haayo weli kama aanaan hadlin mana aanaan arkin ugu dambeenna waxay sheegtay gudoomiyaha warbaahinta baahisa wararka aan la hubin inay maxkamad la tiigsan doonta doorasho dadban dastuuri ma aha dastuur kuma dhigna dastuurka waxaa ku dhigan doorasho xaq ah oo xalaal ah aan ka wada shaqeyno warbaahintuna ha nagala shaqeyso ogaada wararka aad qoraysiin warka aan ku hadalna inuu duuban yahay
أهينه أن كده بتذكرنا وحاشين وحنا بلن إله فقادنا هذا جد ما ذا حبنانا ورآنا هنا هذي مردم بنا لا شيء عدالة يمالها قصي صدق كسيد الله كله ريبه أن لا تكسننا أو نعدينا إسماعيل هذا نبريس سمالك أول تي في مجال هذا مقدس بدحونا أبو الله سعيد عبد الله إذن يا وحى وبغضي قيب سبوريس كي يصدق كرا اسمه تلك جبل كمذك وريها يجا أحمد جامع أنا عديا يا وربعين تاسي مجال هذا قال قعيين وقصود ريه madaxweynaha puntland sayid abdullahi dani oo maalinta saddexaad ku sugan magaalada galqacyo ee xarunta gobolka madug ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xarunta taliska qaybta booliska gobolka ee isbitaalka guud ee gobolka madug kaas oo ka socdo dib u dhis ballaaran kadib markii burbur uu ka soo gaaray laba qarax oo ka dhacay xaruntii dawladda hoose ee degmada galqacyo kuwaas oo lagu weeraray booqashada madaxweynaha ayaa waxa ku weelinayay xubno ka socda labada gol ee xukuumadda puntland saraakiil ka socota madaxtooyada puntland maamulka gobolka madug iyo kan degmada galqacyo kuwani waa ciidamo ka kala tirsan kuwa booliska gobolka madug ee ciidanka isku dhafka magaalada galkacyo waxayna salaan sharaf ka qaadanayaan madaxweynaha puntland sayid cabdullaahi dani intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada iyo qaybaha ay ka kooban tahay taliska qaybta booliska gobolka madug waxa uuna sheegay madaxweynuhu markii uu soo dhammaado kormeerkiisu inay ka soo bixi doonaan qorshe cad waxa uuna ballan qaaday madaxweynaha puntland sayid cabdullaahi dani in ay dowladdiisu wax badan ka qaban doonto arrimaha booliska marka booliiska runtii waa dareemi karnaa xaaladda lagu jiro iyo waqtiyada lasoo maray kormeerkeenu markuu dhammaado waxaan rajaynayaa inay qorshe cad u ka soo baxo wixii ciidanka la gudboonna iyagaa looga baahan yahay wixii dowladda dhexe looga baahan yahayna waa ballan qaadaynaa laakiin waxaa saldhig ah wixii dadku ay inagu og yihiin oo ah inaa nabadgelyadoodii amnigooda ka shaqaysaan inay noqoto wax la taaban karo maalin dhoweed waxaan lagu xantay markaan soo galeenay dadka magaalada waxay dhaheen askari labisan maan arki jirna maanta xagee ka soo baxeen marka maalintii qof imaanaya inaad soo labisataan oo maalmaha kalena makhaayadaha dadka ku ciriirisaan oo kuwa meelaha ku fadhi ku dira noqotaan isma qabanayso haddii lahayd waxaa la rabaa qofka booliiska ah inuu dadku markay hurdaan xataa uu soo jeedo markay soo jeedaan uu la soo jeedo heegan 24 saaca bay ku jiraan sida isu bedelayaan waa hawshooda laakiin runtii waxyaabaha aan ku soo aragnay saldhigga aan filaayo qoobaha kalena inay sidaasu kale yihiin wax degdeg aan ka qaban doonnaa haddii lahaydan ka dhigo agabkii lagu shaqayn lahaa iyo duruuftii lagu shaqayn lahaa tabarteennu inta ay tahay inaan la hagranba asala weliba gaalkacyo kuma sii jirto maxaa yeelay hawsha dhinaca puntland waa ina sugaysaa wada shaqaynta dhinaca kale iyo amniga sugudiisana waa ina sugaysaa marka hawl dheeriyaa la rabaa waxaan rajaynayaa in ciidamadu ay u diyaar garoobaan sidii ay hawshaas u gudan lahaayeen inta gudanaysay intaan gudanayna inay isku khaldamin baa la rabaa wax dambe isku humbaallaanaya ma jiraan haddii ilaahaydan ka dhigo inta daacadda oo shaqaynaysana dalkooda u shaqaynayaan inta kaleetana hadda dalka lagama xigay danahooda kale qabsan doonaan haddii ilaahaydan ka dhigo qofkii aan daacad u ahayn oo diyaar u ahayn inuu ummadda u shaqeeyo khaasatan mihnadan uu doortay oo booliiska ah intaas unbaa saldhigga noqon doonta haddii ilaahaydan ka dhigo madaxweynaha puntland ayaa intaasi kadib waxa uu sii gudbay cisbitaalka guud ee gobolka madug halkaasi oo ay ka socoto shaqada maalinlaha ee qabto cisbitaalka waxa uuna madaxweynuhu kormeer uu ku sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee gobolka madug iyo dhismaha cusub ee cisbitaalkaasi oo haatan maraya heer gabagaba madaxweynaha puntland sheekh cabdullaahi dani ayaa waxa uu warbixin ka dhagaystay agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka madug maxamed xuseen aadan sariiraha hadda actifeka ah oo shaqeeya waa 500 oo sariirood waxa iyaduna aadan ugu faraxsannahay in dhowaan haddii la yidhaahay soo ururaysa dhismo kale oo aada u weyn oo laba dabaq ah oo ka samaysan dhererkiisu 74 mitir ballaciisuna yahay 28 mitir oo soo ururay u dhiman naashnaash ah salaaxid iyo waxyaala dhiman inaan isagana markaan dhammaystiro 500 waxaan ugu saayi doontaa sariiro ah 180 sariirood istaalkani waa center waxbarasho iyo cilmi baaris infact hadda waxaan claim gareynaa magaca inuu yahay teaching hospital wuxuu waxaa sanad kasta internship
اما clinical skills practice كسمي ارضي كبدان لح بقلو او ارضي او كيمان دمان دافاها الصوماليين سري استالك وحك مدحوين كشغي هذا صدح بقلي افر شغالة لو بقولي صدن يسديد وحا سبورت كريسة هيدا اما صرف حاجة انساتف كالاوان سيقة لحدنا وحا استالك انتي سكلايا دبول انو استعمالنا موضل كوست شيرينج لح نحوها شغالة هنا برنامج كفي سي تيقة ايا كهول قلان و هيج اي فيجي وحنا سنة سبورت كريسة بيش عاصة الصوماليات يونيسيف بنتان سيد عبدالله الدني او كرميل كيسا كدب لها اللي ورباهين تايا شيغان عصف تلقود ومهيم وياهاي صومالي بنتلان وحاونا الشيغان واح لغو فرحوهي تاهين عصف تلقمدوب وياهاي كامع اللغو برتو علوم تعافمات كا يساقو نحوسين بنتلان اي علاد كاهي ستوار ما هدقا لها طبعا قال تعيو وابعد الصومالي ميل آد مهيمة لول آد باحد وين وسكور اكسنا او لنع والبنى سنتر كان ينو نقول سنتر لنا عافمات صلدق أيه ورم الرضا كلاته ذا كروت الصومالي بنت اللام بمهم بأوتها شرفنا قلت عسبتال هذا واحد بعث هذا نجح استغفار الكام سكن دريا عسبتال كان هذا واحد تيجي شيء إنه ضعف وتيجي عسبتال نقول بنت إذا نفر كذا وحال له وفرحه وشالن جيجا عسكو سابسن إن خاطر صوب وجوده ولو جودها قف كمرق أو دقيق يسقوط وقعد آدم مهم كان هاي اللي بالشدة يشوفها مسنيها وهذا ولا شقينا لأن سمتال قودي أرسنيها هاي أرماس ولو وصلنا كأن بنتي لانة هرجي سي حمر إيو لقى إيمانها إيو حلقة تعبر لوقة أنا بنتي وحوي سؤال سمعناش تعالى وحوي فهذا أنت على هدول لي وحوي أباها أنت إن لك إن الضبع ولا بهريس علاج أقوي وبنتلان هي سطوع ووادينا أود الدقالة بجت كأنه غير ليميتد وحياه بدن وباهية وجد كوباهي مكبر جدا. أعمل جامع محمد عارف الصومالي كيفن في كالكايو. وكيل كمدوغ أفريقيا الصومالي وهليو تريها إذا مضى مصوم يسركيل كلايا ما أنت وحى يقارن مجالد كسمايو وريها يجا محمد قاسم علي وحر أي 40 تاسين وصدره. wakiilka midowga afrika uu qaabilsan arrimaha soomaaliya francisco madeira oo ay weheliyeen taliyaha ciidamada amnisom ee soomaaliya iyo la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka midowga afrika uu qaabilsan arrimaha soomaaliya qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ethiopia iyo kuwa kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga afrika ee soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubada hoose وحانا يماتين كودة كدبا يكون اللقاة مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام قار كم إذا قليه سوزيرة سراكيشة إذا ماذا جبلان يكوى دولدة فدرال كي صوماليا يكوسوغا مقالة كسمايو كلان كان وكدعا يعقل كمرتدة مقالة كسمايو عيا لوغاها اللي قضباي كم إذا هايين لأن بلودان حول قلده اللي سقفري لها ودوين كيسكوحرا مقالة كسمايو يدقموين كافمدو يجمع مي قبل كجبلة هسي يدانا سيدو كلا كلان كلوغاها اللي هلي دا دورا شحوري حلالا وكاد عدا ديغانا دا جبلان سيدو الشيغي مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام وحان كوض هذا اللي وحايا هيدا كو إلا قادة أوبريشن يسيدي حولق الله سمين لها كارها ودوين كأفمدو يكسماية اللي سفره iyo wadada kabsooba iyo jidka howlgalka laga galay hore operation soo jiitamayay in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqeyno iyo qodobka labaad oo ah arinta doorashooyinka Jubaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubaland iyo waxa ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaal ah u dhacdo oo amni ah waxa isla sheegay Jubaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubaland ku filan tahay hay'adaha amniga wax dhibaato ka jiraan ayna lahayn wax badan oo barabagaando oo aad su'aalo isticmaashana wax sal yar aan toona inay lahayn amisoom iyo Jubaland wax hore uga dhaxeeyay baa ka dhaxeeyay gacan ku haynta iyo meel cidda gacanta ku haysana Jubaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa election ka Jubaland inuu yahay election u yaala Jubaland siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo
sidoo noqonaa waxaa laga sugayay inay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, feer ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Amisom ma kala maarmayno, waxaan uga baahannay wixii danayn marba naga soo gasha. Sidaan awalba wada shaqayn jiray, waana wada shaqaynayna. Ma jira wax cusub oo anaga Amisom aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jira. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimahaasna waxaan isleeyahay si fiican baan isaga afgarannay, ama ha noqoto doorashada iyo Jubbaland si ay u qabsanayso, ama ha noqoto midda operationka iyo tallaabada la qaadayo. Safiirka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Francisco Madeira oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in loo baahan yahay xoojinta ammaanka deegaanada Jubbaland iyo sidii deegaanada Jubbaland uga qabsoomi lahayd doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka Jubbaland. I came to tell President Madobe that last February, 9th February, the Peace and Security Council has adopted the Amisom CONOPS for the year 2018-2021. We are leaving Somalia according to this CONOPS by 2021. We are supposed to draw down and hand over the security responsibilities to the Somali people. So I shared with the president what is the CONOPS about and what does CONOP mean for the state of Jubbaland. You know that we are operating here with the Sector 2, which is Kenya, and Sector 6, which is a multinational sector. It comprises Kenya and Ethiopia. We had another third country, which is Burundi. But because of the decisions by the Security Council, we had to take this contingent of Burundi in this so that they can draw down. You know that we have, according to the UN Security Council resolution on the Amisom mandate, we had to withdraw this year by February 1,000 of our troops, which we did, which we did. So it is very important that the community and the people know that we are here, to support and help empower the Somalis to take over the security responsibility of their country. But I also told President Madobe that it is the wish and the interest and profound wish of the chairperson of the African Union Commission to see the upcoming elections in Jubbaland free, fair, transparent, and most importantly also peaceful. And I offered President Madobe the availability of Amisom to support him in his effort. But I also told him that our mission is to empower the Somalis in all aspects. It's not to interfere, and we are not going to interfere. We are not going to interfere in the election. Mohamed Qasim Ali Wahar, TV Somali Cable. magaalada Kismaayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaas Koonfur Afrika ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen khilaafaadka dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Wariyaha Cabdullaahi Iriso ayaa warbixintaasi noo soo diray. Waxaa habeenimadii xalay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi lagu hakiyay xildhibaano doonaya inay gudaha u galaan dalkaasi Kenya, isla markaana dowladda Kenya ay saaka u masaafurisay dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. arrintaas ayaa guud ahaanba Soomaalida meel kasta ay joogaan ka dhidhiyeen, waxa ayna ay ku tilmaameen inay tahay mid aad loogu xun yahay in mas-uuliyiin doonaya inay shir kaga qayb galaan magaalada Nairobi in laga masaafuriyo garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ee cariga dalkan iyo Koonfur Afrika
ayaa arintaas siyaabooyin kala duwan kaga hadlay ayagoo qaar ka dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in 48 saac gudahood ay jawaab degdeg ah ay kaga soo saaraan arintaas si ay kaga aadan dowladda Kenya xilbanaaday dib loogu masaafuray dalkeena Soomaaliya haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayagoo qaar kood ugu baaqay in guud ahaanba dowladda dhanka kale ay joojiso qaadka ay Kenya u eebgeysay guud ahaanba dalka Soomaaliya goboladiisa kala duwan arintaas iyada aad baan u cambaareynaynaa waana arin xun waxaan u filayaa arintaas inay Soomaalida u tahay fariin cad oo ay u direen oo ah Soomaaliduna isku tashato arintaas inay farayso inay Soomaalidu isku tashato Soomaalidu in ay dhulkeedana maal gashato dadkeeda iyo maxaan ku dhahdaayay dhulkeedana ay ku xisaabtanto dadka la leenay ee Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan dadka wax leenayay ay ku baraarugaan in ay muhiim tahay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan si ay u helaan dhul iyo sharaf iyagu ay leeyihiin oo sharaftooda ay u difaacaan arintaasii waa arin meel ka dhac ku ah diblomaasiyada xil dhibaato ka soo dhoofay wadan oo wadan kale u socda in la diido aad baad u maasantahay xilbanaadan dib loo celiyay ee masaafuriyay ee doonay inay gudaha Kenya ay galaan isla markaana ay kaga qayb galaan shir halkaas ka dhacay dhanka dhaawacantay laag ee dhanka diblomaasiyada ay u keenaysa labada dal anigu sida aan u arkayo Kenya diblomaasiyad ma ixtiraamto haday diblomaasiyad ixtiraamto shalayto ma ayna eriden safiirkii Soomaaliya without reason ma ayna eriden idan Soomaaliya aan idaahdo Kenya uma dhaqanto si dawlad dignity leh oo ixtiraamaysa qaanuunada sababtoo ah qaanuunka caalamiga uma ogolo in ay celiso xil dhibaato shir u yimid oo time table leh in ay celiso waxa weeyaan xaq u ma laha arintaas iyada ah ismeelihi dhinaca Soomaalida ficil bay gelin kartaa laakiin de Soomaalidu iyaguna xilligooda jawaabtooda ay filan karaan Soomaaliya maanta waa dawlad si kasta oo ay u taageer tahay oo ciidamadeedu ayna ugu filayn birina way imanaysa maxaan ku dhahay iyadoo awood leh marka waa la xisaabtami doonaa baan leh keye anaguna wax badan baan u diris lahayn xuduud baan naga dhaxayso wanaagsan oo ilaa ingiriiska ogaa xuduudda ayada haydna waxa weeye waa soo dhaaftay hawshu keye waxay doonaysaa waxa weeye hadda hawsha ay ku socoto waxa weeye waa neef gowracan geeda kama waabto qof waxa la yiri ma taqaana Soomaalidu waxa ku maamahdaa qof maxaa la yiraahdaa islaantaadu u jooda gabadheeda hoos kaama yeelo keye dal bay doonaysaa dalna saas laguma helo Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika kana dhiidhinayay xilbanaadii dowladda federaalka Soomaaliya ee saaka laga masaafuriyay magaalada Nairobi ee ariga dalkaasi Kenya xilbanaan shalay la xilshay laga xilshay dalka Kenya waa ayaan daro waa xilbanaan Soomaaliye ahayeen Kenya ee walaal waxaan ugu haystay gumaysi inay dalkii ay burburiso oo ay maxay raad ay goboladii kala qaadato ay wax badan ay qalado ayaa ewel meesha tiilay haddana waxaan noogu timid xilbanaan la xilshay weli daawadayaal waxaynu ku gudi jirnaa aragti aruurinta ku aadan sida ay Soomaalida Koonfur Afrika u arkaan xilibanada dowladda federaalka Soomaaliya laga celiyay magaalada Nairobi ee ariga dalkaasi Kenya sidoo kale waxaa jirtay iyana xawaalada Soomaali ay ku leedahay dalkaasi Kenya in la xiray qaar ka mid ah haddaba Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ayaa aragtidooda ka dhiibanaya sidee u aragtaa howlgalkan ay ciidamada ammaanka ay ku xireen xawaaladii Soomaalida ee ku yaalay xaafada Soomaalida u badanta Isli iyo xilbanaanada dalka dib loogu celiyay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أرنتاس وحوي وياهم بكينيا وحي صومالي ذا تارجت كوهيسي يعذادس سيدي أي أبل وضيبا إن قدها صوماليا أي قشاع إذا ماذا ذا يقران ويحي كدن بي يضماعي أي دماع ذا بدا صوماليا ويحي كدن بي يبا صومالي ذا صلى الله سعى طمع وحي كوهيسي عذادس بدن يو هنجبا هذا يو أربوات كوالو قدبا يو دبادن بكوهيسي tanna tiibay daba socota waxaan aad iyo aad uga xunahay dhacdadii ka dhacday maanta ay ku joojiyeen ragii madaxda in gudaha Soomaaliya ay galaan taas waxay fariin cad u direysa ay tahay shacabiga Soomaaliyeed waxay maartay ay ka damacsan yihiin arinta ay kaga aadan marka waxa way arintaas waan cambaareynaynaa dawladnada iyo shacabna waan isgarab taaganahay marka waxaan ka rabnaa in ma garanaysaa arinta shacabka Soomaaliyeed inay si midnimo ah uga jawaabaan waxaan leeyahay warka kasoo yeeray Kenya Kenya totally way ku qaldantahay inay xilbanaanada elborka ka celiyaan ay dibnu celiyaan laakiin dawladda Soomaaliya waxaan ku baaqi lahayd inay totally ba xiriirka kala dhaxeeyo Kenya inay joojiso
ويلي بقات كأمارة مرور الصومالي اللي جيو إن اللي جوجيو. كواسوحة عن قارك مدى الصومالي دا كنا المجال دا جوهانسبرغ عرق الدلكني كونفر أفريقيا. وعرقتيه كلا دوان كجدي بني يا أرنتي كو أدنى دحل بان ندي دوان لقى عليه مجال دا نيروبي عرق الدلك زكية. إسلام مركان الدولة دكية أم سافر سي مجال دا مقدسة عاصمة الدلكنا الصومالية. عبد الله فرح نور يريسو وركة تلفزيون كعالمي جا الصومالي كابل تي في. مقالة جوهانسبرغ كونفر أفريقيا مقالة أرقيسانا وحالة غفرية عروع الصوب ولغو مقعاب جويرية ورياها يغا قاريد فانتاسيكا يا وربحين تاسي مقالة أرقيسانا وغصدري مدوين كيو قدن بي مقالة أرقيسانا وحاكو صوب بذني أدقيدة كالدوان إقناعسيكا دبها بيان كي حالي تولي مقالة أرقيسانا وحالة غيفا فري هوتيل عصوب ولغو مقعدر جوميرية تاسي وربحين دونا أدقيدة كالدوان إعنتوين كي عبيتانكا وحانا سيراس ميال لوغا دافري وفوقا تياتر كي عاسمة ده مقالة ده هرقيسة قارهان طبقة صديحادة وحانا فوري تانكا هوتيل كاني كسوقيب غلي مايرك عاسمة ده هرقيسة عبد الرحمن محمود عيدي سوتيلكو حلدبانا ده بارلمنكا سومالي لان اقورتي ده يووكيلة ده صفيركا دلكا چبوتي اوفرديا سومالي لان مامولها قود افوقا تياتر كا عمر عيديد يا سيداكالي ملكي لها هوتيل كان عصوب ايه تشميرية مرو الليل إبراهيم عمر مدن يمرت شرف سيوين وغسو قيب غلي فريتانكا هوتيل كان عصوب باربيلو نوحا حاريكا كاتشري اسنمر كاسين هذا الكاسي كاتشيدي مايركا عاصمة دهرقيس عبد الرحمن محمود عيديد سوتيلكو بسم الله الرحمن الرحيم الله وبركي الله وبركي الله waxaan aad ugu faraxsanahay hoteelkan oo hoteel casri ah ee restaurantkan in magaalada Kisa aanu caawa laga furo isagu magaalada wax badan ku soo koodi doona waxaan leeyahay ganacsadaha furtay Ilaahay ku barakeeyo dankoodayna waxa halkaas ka hadlay isla markaasina hadalka iska daba maray kuna dheeraaday aamiyada hoteelkani uu u yeelan doono horumarka iyo sidoo kale kor u kaca dhanka ganacsiga ee magaalada Hargeysa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere safiirka dalka Djibouti u fadhiya Soomaaliland Xuseen Umar Kowaliye mulkiilaha fooqa tiyaatarka Umar Aydeed dhammaantoodna waxay u duceen mulkiilaha meheradani iyagoo hoosta ka xariiqay in dhakooda ay noqon doonaan dad ku xiran meheradani waxaana yidhaahdeen xaqani aan caawa la furaya waxa weeyaan restaurant ay leedahay gabadha leela waxa leena Allah ku barakeeyo isagoo xaqalna waxa weeyaan anigoo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda Djibouti iyo afka reer Djibouti oo dhan waxaan leeyahay xaqani waxa le nin ganacsata reer Djibouti Umar Aydeed Ahmed oo xaqalna laga furay caawa carwadani oo ah hotel ilmaha gabadh ay leedahay in leela leedahay marka hore runtii waxa in la xuso mudan Umar Aydeed moolkiisan weyn ee caawaynu ku xafladeynno ee inuu xafladeynno hoteelka gaarka ah ee ay ku furatay Leila aad iyo aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqaynaa inanta hoteelka wanaagsan furatay Leila Leila waxa leeyahay aad baan u iman doonaa hoteelku waa classic standardkii xildhibaanada iyo wasiirada iyo maayarada iyaba sameysay insha Allah aad baan u iman doonaa inanta restaurantkii horeeyay si casri ah loo qalabeeyay dad ajaanibiinay ka yihiin kuugag Kenyan inanta ay noo furtay muulkan wuxuu ka kooban yahay 122 meheradood saddexdiisa dabaq ee hoose dabaq afraad waa lix restaurant kiyuriya furmay markii hore hanigeygu waxa ahaa in meel la isku arko oo bulshooyinka ay isugu timaado Leila Ibrahim Umar hindisaha ahna mulkiilaha hoteelka Jumeeriya oo iyadana halkaas ka hadashay ayaa si weyn ugu dheeratay sababta keentay inay xilligani ay furto hoteelkani waxaana tilmaantay in xilligani ay halkani ay ka howlgalaan shaqaale tiro badan isla markaasina ay dhiirigelin u noqonayso dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ee inta badan ziwayn u raadiya shaqooyinka kala duwan waxaana tilmaantay in guud ahaan dadweynaha ku dhaqan
مجالات عاصمة هرجيسي أي هلكن كهلي دونان أدقية كلا دوان إعبي تانك يسيدو كلا عنتوينكا وعن السيقار وقومهات عليسي ددوينها كلا دوان إي كلا سوقيب غري مناسبة ده حفلة ده هوتيل كان عصوبة دمان عاصمة سومالان وزيرة مدحوينياشا قفل با حان سيدو كلا أمهات علينيا عمر عيديد أو ملكي لها مولكا ورنتي آد يا آد مال يو مود يو هيل يو هو بيدول لغي وحول بان أبهنا إيه سخيرا وإيه سهلي تيم كيغا شغالة هيغا غاركا إيه سبوت غري آد يا آد ما يديكم هاد علينيا رنتي جميرا لأنتين ما يسمى اسمي لهين هدي اي تهي شقو هدي تهي فاينانشال هدي تهي حوق يا هيل يو هو انتبا انتي ناسودا لأنتين ما ينسورتي غري لهين وحان آد وفرح سنهي بالخير لما شاء الله رمضان inaanu furnay oo aanu daaha ka jirnay jumeera waxaan aad ugu faraxsanahay marti aad u culus oo ma sha Allah heavyweight ah oo aan abaalkooda gudina maanta igala soo shura ka noqotay openingkayga businesska oo runtii meherad cusub ah een dhamaantiin qof iyo qof faridku mahad celinaya een alxamdulillahi rabbil alamin kulli businessku suuqad badan uu leeyahay waxyaabo badan oo adag uu leeyahay een hadana mar walba aimkaygu wuxuu ahaa een dhalinyaradu ay oran jireen layla never give up mays dibta layli no matter aday kasta oo jira waxaan ku ku soo baxay in aan sameyn karo insha Allah magac jumeera oo quality iyo presentation fiican leh waxaan ugu tala galan tacabkaas oo dhan u galnay qiimaha waa dadka customer-keyga noo imanaya madaxweynayaasha wasiirada shacabka qof kasta oo Soomaaliya iyo Somalilander iyo internationally meel walba ay ka soo socdaan marhaba aan ku soo dhaweeyayno business-keyga insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu najaxno inaanu tiirno inaanu toosino inaanu garab gashaan waxaan kala ku yara darsan lahaan oo idinku dheeraan waxaan dhalinyarada ku rajeeyay ku shajiinaya aan ku dhiirigelinaya in ay wadanka especially qurba joogta dadka maqan ee arkaya ee kamaradan ay u yihiin message-ka inay wadanka u soo noqdaan inay investment ka sameeyaan wa Khalid Yusuf Hassan fantastic telefishka caalamiga Somali Cable Hargeysa Hormuz Foundation ayaa waxa ay deeq lacag gaarsiisay iskuulka dadka maqal kala ee ku yaala magaalada Muqdisho wariyaha ayaga Saleeban Haaji Ahmed Raage ayaa warbixintaas Muqdisho inooga soo diray Hormuz Telecom Foundation ayaa taageero u fidisay hay'adda horumarinta waxbarashada dadka maqal kala ee SETCO waana qayb ka mid ah barnaamijka taakulaynta bisha barakeysan Ramadaan ee Hormuz Foundation mas'uuliyiinta muassada Hormuz Telecom Foundation ayaa kormeeray xarunta iskuulkaasi ee degmada Dirkinley waxaana soo indhindheeyeen adeeg waxbarasho ay helaan ardaydaasi maqal kala ee dhigata iskuulka Cabdullaahi Nuur Cusmaan gudoomiye Hormuz Telecom Foundation ayaa ka hadlay kaalmada dhaqaale ee ay gaarsiiyeen iskuulkaasi dhagoolayaasha ee SETCO insha Allah ta'ala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah taas way u kaalmeysan doonaan ee ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada ee sanad oo halkan ay degan yihiin iyo meeb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka ilmaha kasoo qaado guryahooda ee waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmeynayno inay noqoto bilow waaysan ahaanin tii ugu dambeysay waanu kaalmeyn doonaa waan sii kaalmeyn doonaa ee dabcan dadka ee inta kamid bulshadeena ee baahan taageerada way badan yihiin ee runtii anaga ka shirkad ahaan waxaan naga go'an hadba intii suuragal ah inaan aan taageerno oo aan garab istaagno dadka soo tiin iskoolka ee ardayda aragala Eliya Alnur waa iskoolka kaliya ee ugu weyn ee ka jira dalka Soomaaliya ee shirkad Hormuz Telecom ayaa kafaala qaaday oo gacanta ku haysa ee sidoo kale waxaa jira dad kala duwan oo xaalado kala duwan leh oo naafaa oo aan taageerno gudoomiye Cabdullaahi ayaa dhinaca kale ku baaqay in la taageero waxbarashada ardayda maqal kala waad arkayseen ilmahaas nool leeyihiin waxbay bartaan ishaaray ku bartaan marka runtii waa wax talaab aad iyo aad ma taqaana in loo dhiirigeliyo ay muhiim tahay dadka kale Soomaaliyeed iyo hay'adaha Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah intaba waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago ma taqaana iskuulkan iyo dhalinyaradan la caawiyo uu noqdo haddii gurigaanu degan yahay iskuul hela xarun ku filan Cabdi Fataax Mubaarak Maxamed ah gudoomiyaha guud ee hay'adda horumarinta waxbarashada ardayda maqalka la ee SETCO ayaa bogaadiyay Hormuz Telecom Foundation waardid u fadhiisay tafsir kheyabad nikasta ay dareemay farxad taasina ay tahayna xuquuqada waxbarasho waxaan rajaynayaa inaan helo doonaa dhammaan carruurta ku dhaqan dalka guudkiisa insha Allah waa isna ga saaray dhammaantu taada ardayda wax ka barta iskuulka iskuulka waxa wax ka barta ardayda ugu yaraan afar
رابط تدبه أفرش رابط تدبه سر سبب تلوح حقوق هذا وكسر الدادين الدرس هذا وروح ما الدرس هذا الدبه ما هو مشاه كل أورسنا قبل قبل وحروم هذا أنا هي الدور متفرشين أنا قلت هكذا تقبل كم ذا باين وحورسنا أنا فني مركي أي بلطيب بشر بركة سنة رمضان هرمو تلكم فونديشن وعي كلمة كلا دون جارسي سيق وعي كلا دون برشدة تاني أيام أنت وحي قب كهاد كلمة ذا أي هرمو دوقة تلقى شيء إن يكو عاوز صوب برشدة سوماليات عن مسؤولين هرمو تلكم فونديشن الشيكان إن التغيير جوك تحسين دونان إسكول كان إلكتان أرديد مقل كلا إسلام مركة أنا تحسي وقولن يهين إن يكو تغييران وح برشدة ضد كم مقل كلا سلبان حاجي أحمد راجي سومالي كابل مقدشو warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Soomaali Cable atana waxaad ku soo dhawaataan wararkii caalamka ku weey Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha wariyaha ayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara wadankan Ingiriiska ayaa waxa ka taagan dhibaato ku saabsan waalidinta iyo iskoolada kala duwan ee ku yaala wadankan Britain maalmihii ugu dambeeyay ayaa mudaharaadyo isa soo taraya waxa ay ka dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah wadankan Ingiriiska iyadoo waalidinta muslimiinta haba ugu badnaadaane ay aad ay kaga cabanayaan sex education ka oo runtii micnaheedu uu yahay in rag ay guursan karaan haweenka ay gursan karaan sidoo kalena caruurtu ay yeelan karaan laba hooyo iyo laba abbo arintan ayaa waxa ay ka dhex guuxaysa maskaxda dad badan oo muslimiinta haba ugu badnaadaane dadka eeshiyaanka oo aad moodo inay aad iyo aad ugu cabsii qabaan caruurtooda in la baadiyeeyo taasina ay keentay in maalintii shalay magaalada Birmingham oo ka mid ah magaalooyinka dadka muslimiintu ay u badan yihiin qaar badan oo caruurtooda ka mid ah in ay iskuulada aysan geysanin arintaas ayaa waxa ay keentay in mudanada baarlamaanka ee goobtaasi ay dhibaato haatan ay ka taagan tahay waa magaalada Birmingham ay si toos ah iskaga hor yimaadaan waalidiin ka mid ah waalidiintaasi taasoo sheegtay in ay arintani dawladdu ay doonayso in ay wax ka qabato laakiin dadka muslimiinta ayaa waxay ku andacoonayaan in dhigaha laga xirtay isla markaasina aad moodo in waqti tigowisi soo gurayo oo bisha September sanadkan 2019 iskuulada kala duwan ee wadankan Ingiriiska sex education ka caruurta la bari doono caruurta soo daadoodu ay markaas ay ka bilaabmayso 4 sano xogayaha guud ee waxbarashada ee wadankan Britain ayaa waxa uu sheegay in bulshada wadankan Britain ku nool dhaqan kasta ama diin waliba lahaadaan waa in ay markaas ay bartaan dhaqanka waddanka Ingiriiska laakiin arintan ayaa waxaad moodaa in dadka muslimiinta aysan u dhadhameynin ayna si toos ah kaga soo horjeedaan muslimiinta eeshiyaanka ee ku nool waddankan Britain Soomaalidu ayaad moodaa in ay arintan aysan wax ka ogeyn isla markaasina marka aad weydiiso haba yaraatee wax jawaab ah aanan ka siinaynin maalintii shalay ayaa rag kamid ah ragga Soomaalidu waxan ka wareystay arintan laakiin saad moodo in nin waliba arintan oo iska dhigtirayo ragaas oo ah rag caruur ay markaas ay u joogto wadankan Ingiriiska warshada ugu weyn ee soo saarta birta wadankan Ingiriiska ayaa waxa laga baqayaa in maalinta birta arbaca ah albaabyada la isku laabo ragga leh shirkadani ayaa waxa ay ka codsadeen dawladda wadankan Britain in kaalmad degdeg ah lala soo gaaro lacagtaas oo gaaraysa ugu yaraan 75 milyan oo pound-ka lacagta wadankan Britain oo haddii aysan markaasi helin ilaa iyo maanta warshada ugu weyn ee birta soo saarta ee wadankan Ingiriiska albaabyada la isku laabi doono warshadan ayaa waxa u shaqo gala ugu yaraan 25,000 oo qofood oo markaasi ay noqon doon in ay shaqo la'aani ay ku habsan doonto dawladda ayaa waxa la filayaa in ay maanta shir degdeg ay galaan madaxda sare ee shirkadaasi laakiin sida ay u muuqato dawladdu awood intaan haatan ma laha ay markaas ay ku badbaadiyaan warshada weyn ee soo saarta birta ee wadankan Britain
ciidamada booliska ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen in ugu yaraan 600 oo dhalinyaro ay xabsay dhigeen isla markaasina lacagaha ay qabteen ay kor u dhaafayso 312,649 oo lacagta waddanka Britain. Ciidamada awood buuxa la siiyay in ay baaritaano ay ku sameyn karaan goobaha ay markaas ay ka shakiyaan isla markaasina dhalinyarada ku istaajin kara baarina kara haddii ay markaasi jidadka ay daraag ay ku iibinayaan. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen 3 sibtembar ugu dambeeyey in qaybo badan oo ka mid ah waddanka Ingiriiska ay gacanta ay ku soo dhigeen dhalinyaro iibisa daraaga iyo lacagaadu tiro badan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay wax weyn ay ka qaban doonto dhibaatada ka taagan jidadka waaweyn ee gabi ahaan waddanka Ingiriiska oo dhalinyarada muddooyinkii dambe ay shaqo ay ka dhigteen in ay daraag ay iibiyaan isla markaasina jidadka ay isku dilaan. Isbitaalka soo saara GP-yada waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddanka Ingiriiska in wax laga bedelo waqtiga daktarka uu markaas uu la hadlayo dhibanaha xanuunsan oo haatan ah 10 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo keliya. Isbitaalkan ayaa waxa uu sheegay in qofka xanuunsanaya ay ku yar tahay in muddo 10 daqiiqo ah uu markaasi baahidiisa ugu gudbiyo dhaqtarka lana doonayo in la gaarsiiyo ilaa iyo 15 daqiiqo. Ciidan ayaa waxa ay sheegtay baaritaan ay muddooyinkii dambe ay ku hayeen ay ogaadeen in dhaqaatiirta ugu yaraan 8 ilaa 9 daqiiqo iyo 30 sekan ay markaasi qofka xanuunsanaya ay ku soo diraan. Jaritaanka ay dowladda waddankani Britain ay jareen banafeedyo badan ayaa waxa ay keensatay in dad badan ay ku nool yihiin food bank oo ah goob raashinka laga qaato. Hay'addan ayaa waxa ay soo bandhigtay dhibaatada weyn ee haysata bulshada waddankan Britain isla markaasina ay shaaca ka qaadeen in bokisyo ay dhigteen dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska oo qof waliba marka uu wax soo iibsado wax ka mid ah uu bokiskaasi uu ku ridayo. Isbeddelka dhanka banafeedka ayaad waxaad moodaa in ay dhibaato weyn ee waddankani ay bulsho badan ay ka hayso, taasoo ay markaas u horeyso universal credit oo ah lacagaha lixda banafeed ee qofka siyaabo kala duwan loo siin jiray oo haatan hal laga dhigay. Dhigitaanka halka wax ma ka dhibayo bulshada waddankan Britain, laakiinse waxay ay qaadanaysaa muddo 5 ilaa 6 bilood ee qofku ay markaasi aysan awood u lahayn in uu wax u iibsado. Taasina ay keentay in maalintii shalay ururka qaramada midoobay u qaabilsan bini'aadamnimada ay ku eedeeyeen waddankan Britain in bulshada waddankan Britain qaar ka mid ah ay dhibaataysan yihiin isla markaasina dowladda waddankan Ingiriiska aysan wax ka qabanaynin. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa arrintaasi ka gaabsatay. Maalintii shalay ayaa waddanka Australia waxaa la soo maxkamadeeyay ninkii dilay 51 qof oo muslimiin ah magaalada lagu magacaabo Homechurch oo ka mid ah waddanka New Zealand. Ninkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyay in uu yahay dambiile isla markaasina uu dilay 50 qof. Ninkii ugu dambeeyana uu dhashay waddanka Turkiga kana dhigay ilaa iyo 51 qof in ay markaasi u dhinteen dhibaatadii ka dhacday masjidka weyn ee ku yaala New Zealand. Waxaa kale oo dhaawacan ugu yaraan 47 qof. Maalintii shalay ayaa maxkamadda waxa ishaaca ka qaaday in ninkani uu mudan doono ciqaab adag isla markaasina life-ka inta ka dhiman uu xabsiga uu ku dhameysan doono. Arrintan ayaa markaasi waxa ay farxad gelisay ummadaha muslimiinta meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin oo ka baqayay in ninkan xabsigiisa lagu soo afjaro in uu yahay nin maskaxda ka jiran isla markaasina ay sii daayaan marka ay muddo ay xiran kadib. Laakiinse juuriga u doodayay ragga muslimiinta ee tirada badan ee goobtaasi lagu laayay ayaa waxa uu sheegay ninkani in uusan mudnayn in dibadda mar dambe uu u soo baxo. Colaadda
كده حلوسن دولد ودن كمريكان كا ايو ودن كا ايران اياد وحاد مودا ان اي هيركالي او قدوب تاي كدب مرك مالنتي شالي وزير كاريمه الدبادة ايو ودن كا ايران او كو ايدي يي مدحوينه ودن كمريكان كا دونالد ترامب ان او يهي نين اسكهاد ليا اسلامركاسين اوود او سن او لهين ان او ايران واحد باتا او غرسيو وزير كاريمه الدبادة او لهاد ليا صحافدة ايو وحاو او شاقي ان اي عشر اي مرين دونان ودن امريكان كا اسلامر كاسن او شاقي ان عيدا مدى كالدوان اي ودن كا ايران هيغن بوحا اي كجران لكن سننكا آنان كدب هارين هادا لدى مركاسي لغو يرهدو احمد حوينها ودن امريكان كا ايا دربديبا وحا اوسي اي ورايسي تلفشن كميدا تلفشن هذا ودن امريكان كا اسلامر كاسن او كوهن جبي ان او نيوكلر استعمالي دونو هادي اي مركاسي دولادا ودن كا ايران اي سنجو جنين دخاقيادا اما دباتاد اي tan ay ka hayso bariga dhexe waxa uu sheegay in magaca uu ka jari doono wadanka Iran hatan nawaah bintini kick off ee ciyaaraha sportiga ciyaaryahanka Mbappe oo ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ayaa maalintii shalay waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo inuu iskaga tago kooxda Paris Saint-Germain ciyaaryahankan oo noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan waddanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu ku biiro kooxda Real Madrid ee waddanka Spain sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxa ay wargelisay kooxda Real Madrid hadii ay markaasi doonayaan ciyaaryahan kabobba ay markaasi ay diyaar u yihiin in ay ka iibiyaan qiimo gaaraya 138 milyan oo pound lacagta waddanka Britain sidoo kale kooxda Bayern Munich ee waddanka Jarmalka ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in ay heshiis aad u wanaagsan tan u socdo ciyaaryahanka Sane oo ciyaara kooxda Manchester City ee waddanka Ingiriiska sidoo kale ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in uu caawin doono kooxda Manchester United siiba tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer uuna sheegay in xilli hore ay doonayaan in uu ka saacido inay laacibiin ay caalamka ay ka iibsadaan Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in laacibiin badan oo joogta waddanka Portugal uu markaas u fududeyn doono in kooxda Manchester United xilli hore ay markaas iibsadaan wasaalim saladoore wararkii waddanka Great Britain ee xubinteeni kick-off ee ciyaaraha iyo sportiga Fishanka Somali Cable International bariga magaalada London ee waddanka Great Britain warkii caalamka oo aad wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable si gaar ah idinkaga imaanayay Suudiya TV-ga magaalada Nairobi xilligan waan aragay inta warkana waxa idin la socodsiinaya aniga Cabdiqadir Umar Cabdulle intaan daa wadayaal warkan mid la mid ah dib u kulmi doona sida ay nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh